faahfaahina dheeriya ayaa ka soo baxaya qarax saaka aroortii hore ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo noociisu ahaa miinada dhulka ayaa lagu soo waramayaa inuu si gaar ah uga dhacay wadada Cabdiqaasim, kaas oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa asluubta xilli ay halkaasi marayeen. Inta la xaqiijiyey, ilaa 5 qof oo 4 ka mid ah ay ahaayeen askar ayaa ku dhintay qaraxaasi, iyadoo dadka dhintay uu ka mid ahaa qof wada mooto bajaaj la ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in bartilmaameedka qaraxa uu ahaa taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan, laakiin uu ka badbaaday, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inta dhimata Allah naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaa maanta musiibada ka dhacday wadada isku xirto iskuuska lambar 4 iyo telefoonka meeshii safaaradda hore ee Qatar ay degeneyd. Miina dagaalqabayaasha ay jidka dhigeen ayaa ku soo booday gaari ciidanka asluubta ay leeyihiin. Waxaa meesha dhibaato yar ka dhacday, marka waxaan leenahay inta dhimatana Allah unaxariisto, inta dhaawana. Gaariga Cabdibilaha waxaa ka geeriyay talaba askari, sida warka ku helnay darawalkii dhaawac lagu qaaday dib ka geeriyooday, iyo hal askari oo markii hore geeriyooday. Waa shacab ay u badan yihiin, sida aad arkaysiin mooto bajaajka hadda meeshaan la waday, darawalkeedii adagteen oo meedka aan ku qaadnay, iyo rakaabkii uu waday dhaawac ah. Waa sax, waa socday taliyaha, ma uusan soo gaarin. Gaariga ugu horreeya ee meesha maraya ayaa miinada ay qabsatay, taliyahana asoo nabad qaba oo caafimaad qaba kala laabtay meesha. Si kastaba ha ahaatee, tiro ka dhowr jeer ayaa wadadaasi ay ka dhaceen qaraxyo noocaan oo kale ah, kuwaasoo intooda badan ay ka badbaadeen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, balse ay wax ku noqdeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Cabdiqani Bashiir, VOS, Muqdisho.